على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفتيغانا نقيب تكاهين هالكر مرسا وسيركا وسارد خيرات كهرمريت بياه وهو قامين ايو حلبا نضا تقوي هردك مدى برعو مش خيني اضياشا عقاشا وايال كيو حقرات ككلاء مسؤولين تجوجو يبلشد هلك النبي صلى الله عليه وسلم دم أنتي بواحد كل سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بامر ترنتي ديك جم هذا علا سودو وانت قيمة على الجبن مثلا شرف تلا يا دوفت جم وسير كوس ما يسان آد بامر جم هذا سنتين وتيل ليدن كوي قاني وانا تيل ليدن كوي ما تشرب عمر دارنا انتا هدان كجدبو تجمدن تاريخ ده يا سيدي يا كوتيمي يا اسباب تي ده لغا شيكيه ما انت عم تشوغنو بيت با كو درسرا يا ريغ بغو هدي اسباب تو يا شدقاقي يو سير عليو ان مغعابستيده كشقيه يا مدحويني هورلا خير سي مغعابستيده بلها انت سو وراغو اس دبا سعودي سيرك كلنا رغبا تاغنا او غبغبو اني تولو سي اهاته كشقين اي مالنتا هل كان تفاصيل كبخين ما لكن انا حسوسيو رغبا انت دمع سياسيه له او ميل سره كسوقدا إلي مالين تاقب قبيرة تولاها تكولو ليليين وكش غينيين أيها جرتي تانا إنا القرشاة كدر ستانا حساب تنتان مالين تا اتماعدو آدي بانو ديكوات كينن آد بادو ما سنتهين سفر كيغن ما انتا هل كانو كمرنو annagu ku yaa doorteen baanu nahay wixii halkan caaqilada iyo odayaasha iyo gudoomiyuhu fariin ka soo jeedeen wax tara degmada hadii aan masuuliyiinta degmada nahay waa qaadanana wixii waajibka iyaga ah sidii maalintii xil wareejinta aan halkan ka sheegneena waxaan u gudoomiyuhu hore bile wuxuu ahaad u gargaraaci jiray albaabka dawladda dhexe ayuu aad khabiir ugu ahaa laakiin gudoomiyuhu maxamuud aya albaabka dawladda hoose iyo local ka insha Allah ta'ala wax tarki ay ku lahayd imka soo garaaci dooraha diilaha ka dhigo waa soo dhaweynaa oo aan la shaqeynana sanduuqa maanta halkan yaala ee martida idina eedi kale idin keenay bari la idinka qaadi doono ee muddo kooban in loo laaya maalinta la xareeyo digmooyinka isku teetelka tiin codadkeedu waa la tirinayaa gebegebo bilidig qoryaale dhoqoshay riixiro mid walba waa la sheegaya tii waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qadeere yaan la idinka badin waa buntirsi tuulooyinka ka soo rara dadka sanaduuqda ka faa'iideysta ku tartama codkiino maanta yaa la idinka faani baan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantay ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiib. Wad keenshay samaha? Ma sha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 ku shuban kartaa. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalbay internetka fiber ku ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhaan.